kala duwanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dawladda ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa macluumaadyo muhiim ah oo ay ka mid noqon doonaan shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka ee uu isugu yeedhay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamulka goboleedyada oo dhammaantood ka qaybgalaya, Jubbaland iyo Puntland qorshaha ay doonayeen in shirkani ay uga faa'iidaystaan, oo madaxweyne Farmaajo uu darti u aqbalay in taageerayaasha maamulka goboleedyadiisa ay ka qayb galaan, iyo xogo kale oo muhiim ah oo arrimaha Soomaalida quseeya ayaad kaga bogan doontaan qaybaheennan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamulka goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Shirkani waxaa daah furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana goobjoog ahaa madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Kir Shabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intiisa badan shirkani ayaa diiradda lagu saari doonaa siday sheegeen ka qaybgalayaasha saddex qodob oo waaweyn, balse waxaa la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan qorsho kale oo ay riixayaan Jubbaland iyo Puntland. Waxaana ka mid ah saddexda qodob ee ay sheegeen in shirkani ku dhig uu yahay amniga guud ee dalka iyo amniga doorashooyinka, sixitaanka habraaca doorashooyinka, iyo joojinta musuqmaasuqa ee lagu eedeeyey, iyo in waqti cayimani lagu soo gebagabeeyo golaha shacabka doorashadooda. Waxaa xiiso leh in shirkani uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo horey u diiday in shirkani uu ka qayb galo. Waxaase la fahansan yahay in qorshaha ka qaybgalkiisa uu riixayo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si looga hortago qorshe ay wadeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Qorshahani oo ay riixayeen Jubbaland iyo Puntland waxaa lagu waramayaa in taageero uu ka helay maamulka Hir Shabeelle, taas oo kaliftay si loo baajiyo qorshahani in madaxweynaha uu aqbalay inay ka qayb galaan madaxweynayaasha taageersan sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, taas oo ah in markaasi ay saddex xubnood qorshahani taageersan yihiin halka saddex xubnoodna ay ka soo horjeedaan. Balse sida lagu waramay, haddii ay ka baaqdaan madaxweynaasha ka taageersan shirkani, waxaa suurtagal ahayd in la meel mariyo qorshahani. Qorshahani waxa uu yahay in lagu soo gebagabeeyo doorashooyinka hal magaalo, taas oo si gaar ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe uu u doonayo iyo madaxweynaha Hir Shabeelle Cali Goodlaawe. Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa muhiimadda ee doorashooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in lagu qabto garbahaarey doorashada ee golaha shacabka, taas oo meesha ka bixi lahayd si loogu wareejiyo doorashada golaha shacabka magaalada Kismaayo. Qorshahani ayaa la sheegay in gudhig uu yahay in madaxweynaha mowqifkiisii uu ka tanaasulay markii uu ogaaday in madaxweynayaasha Jubbaland, Hir Shabeelle iyo Puntland ay doonayaan shirkani in ra-iisul wasaaraha ay kala qayb galaan oo meel mariyaan qorshahani. Falaqayaasha ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu garowsaday in haddii maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hir Shabeelle ee qorshahani ay aqbalaan oo madaxweynaha ee Galmudug uu goobjoog yahay oo uu diido, aysan diidmadaasi waxba ku soo kordhinayn haddii aan laga qayb gelin madaxweynaha Koonfur Galbeed si uu shirkani uga biiriyo codkiisa diidmada qeyxan in laga hortago qorshahani in hal magaalo doorashada lagu soo koobo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku kala baaqay laba shirar inay dhacaan, hase ahaatee shirkani ayaa ka ra-iisul wasaaraha ilaa haddana madaxweynaha ayaa ka gaabsaday shirkani, waana sababaha la sheegay in gudhig uu yahay in madaxweynaha uu si dadban uu aqbalay shirkani. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa sharaxaad looga bixiyey furitaanka shirkani oo kusoo aaday xilli xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka furmay Muqdisho, ka oo diiradda lagu saaray amniga iyo dardargelinta ee doorashooyinka sidii loo soo gebagabeyn lahaa ayaa lagu sheegay. Dhinaca kale, rajada laga qabo inuu guuleysto shirkani ee maanta furmay ayaa ah mid yar, iyadoo madaxweynaha maamul goboleedyada ee taabacsan madaxweyne Farmaajo ay soo hortaagi doonaan qorshayaashani ee ugu muhiimsan oo ay doonayaan madaxweynaasha in lagu soo koobo hal magaalo si loo soo gaabiyo waqtiga doorashada, iyo sidoo kale
in gacanta lagu dhigo dhamaan doorashooyinkan xildhibaanada maadaama hadii lagu doorto magaalooyinka ay gacanta ku hayaan maamul goboleedyadani ay saameyntooda ku yeelan doonaan doorashooyinka Soomaaliya gundhiga khilaafka ugu xoognaa ee ragaadiyay wuxuu ka taagnaa Garbe Haare iyo gobolka Gedo halkaas oo madaxweynaha ee Jubaland uu aaminsan yahay inuu saameyn badan ku lahayn si kastaba xaaladda dalka uu marayo waa mid cakiran waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan qodobada ka soo bixi doona shirkani doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhaafay xilligii loogu talagalay iyadoo ilaa hadda la doortay tiro yar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dabayaaqada bishii December ee la soo dhaafay iyo ra'iisul wasaaraha shirkani ku baaqay gaar ahaan 72-kii bisha balse wuxuu u baaqday sababa aan si rasmi ah loo ogeyn balse laga fakaray inay ahaayeen waxyaabo la xidhiidha khilaafka u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda kaas oo dabcan saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada inkastoo jiraan qodobo aan war saxaafadeedyada aan lagu qorin warbaahintana aan laga sheegin kuwaas oo mararka qaarkood u daadegsan meel hoose oo ay ka mid yihiin kursi qof gaara lala doonayay ama loo diidan yahay ayaan haddana si guud halkani aan loogu soo koobin dhowr qodob oo ay u badan tahay in arrimaha doorashada ay hor yaalaan waxaana qaarkood ay u muuqdaan caqabado waaweyn oo la isweydiinayo sida looga gudbi doono si kastaba waxyaabaha muhiimka ah ee shirkani waxaa ka mid ah doorashada ee socota taas oo aan jadwalaysnayn waxaana soo badanayay cabashooyinka la xidhiidha habraaca doorashada kuwaas oo maalin kasta la dooranayay tiro yar oo aan ku filnayn in doorashada waqtiga ku habboon ay ku soo gebagabeeyaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa la soo gebagabeeyey goor hore halka golaha shacabka ay weli socoto inkastoo ay jiraan dhaliilo iyo cabashooyin hadheeyey hanaanka kormeerka ee ra'iisul wasaaraha intaa waxaa dheer qaar ka mid ah kuraasta ee kormeerka uu ku ahaa ra'iisul wasaaraha laftigooda ayaa buuq ka taagan yahay doorashada gobollada waqooyi oo ra'iisul wasaaraha uu hoggaaminayay gaar ahaan kursiga uu ku guuleystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dood badan ayaa ka timi habraaca doorashada kadib markii kuraasta qaarkood uu ka yimi muran iyo isqabqabsi habraaca hadda jira ayaa u muuqda mid maamul kasta uu fasirtay sida uu doonayo islamarkaasna waafujiyeen natiijada ay doonayaan in doorashada ay ku soo baxdo waxaana tusaale weyn u ah habka xulista ergada iyo xaqiijinta tartanka oo aan daah furnayn caqabadaha ay tahay in xal loo helo dhinaca habraaca waxaa ka mid ah xulista ergooyinka iyo musharaxiinta kuraasta ee golaha shacabka maamul goboleedyada ayaa lagu eedeeyey inay fargelinayaan kuraasta ee xildhibaanada golaha shacabka oo lagu talagalay in beeluhu ay soo xulshaan cidda ay door bidayaan halka aqalka sare uu yahay midka ee matalaya maamul goboleedyada oo saameyn ay ku yeelan lahaayeen guddiga doorashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa tan iyo markii doorashada ay bilaabatay u muuqatay kuwa aysan hawshooda kala caddayn waxaana aada u muuqatay in guddiga heer dowlad goboleed ay lahaayeen awoodda inteeda badan iyagoona ay ahaayeen kuwa go-aanka ka gaadha natiijada kama dambaysta guddiga maamul goboleedyada u qaabilsan doorashada ayaa lagu eedeeyey inay la wareegeen awooddii guddiga heer federaal ee loo egmaday madaxda shirka u fadhida ayaa hadda waxaa hortaala go-aaminta guddiyadani iyo in shaqooyinkooda ay kala saaraan durba waxaa iscasilay qaar ka mid ah guddiga doorashada ee maamul goboleedyada waxaana ka mid ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashada ee Puntland kuwaas oo eedeen u jeediyey maamulkaasi gaar ahaan dhibaatada kasoo wajahday dhinaca amnigooda ilaa hadda guddiga doorashada ee heer federaal laftigiisa ayaa khilaaf weyni ka taagan yahay kadib markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku khilaafeen guddiga ra'iisul wasaaraha uu ceydhiyey intaa waxaa dheer qaar ka mid ah guddiyada doorashada ee maamul goboleedyada gaar ahaan saddexda maamul goboleed ee ku dhow madaxweyne Farmaajo oo ah Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa diidan in guddiga doorashada ra'iisul wasaaraha uu awood u leeyahay inuu ceydhiyo guddiga muranka ugu badan uu ka taagan yahay waa kan khilaafaadka oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka saaray ilaa 12 xubnood sidoo kale shirka iyo looga fadhiyaa in xal laga gaadho kuraas ka tirsan golaha shacabka oo doorashadooda la isku qabsaday guddiga doorashada ayaa tan iyo 72-kii bishii May ee sanadkii hore soo saarayay jadwal oo loogu talagalay doorashada inay ku qabsoonto balse ay ku qabsoomi weyday
تن ایا کمی ده حوله هوریالا شرکه کفرمی بکل دم بقدشو این لغو حلیو مرکل لغو صوت تو دورش داد کلاه شعب کا عقب دبطن اهرگادیان لحد لما اوجا حلگا ایدا عیسو دورش دم دخونها حقیقتا وانگ انتا سیادوش حقان ی حقکل امهیم دگست هیلا و الحقت شینه نبتدگیو.